horta dee way soo dhaweynayn ku xid kasta oo waxay nagala qabanaysaa aafadii inay soo gaadhay duufaankii ka dhacay bishan ka dhacay maxaa deegaanadeena xaatan deegaanada awdal waanaynu isku dhahan xusteen kara mooyaane bishii october 2011 markii abaarta xun ay ka dhacday soomaaliya waynu u gurmanay waxaynu geynay lacag ilaa 900 kun oo dollar ayaynu gudbinay markaa waynu soo dhaweynayna xumaan ka saxaya un oo keliya labada gobol ay taabatay duufaanku taabtay maaha waqooyi galbeed iyo maaha iyo awdal duufaanku wuxuu saameyn ku lahaa naga soo diraaday shanaad gobolka shanaad gobolka saaxil iyo gobolka awdal saddexdaa gobol markaa taa wixii ka baxsan runtii waanu soo dhaweynayna waxaa laakiin waxaa weyeshinay guddiga afweynka ayaa lagu wareejinay oo inkaba gacanta ku haysata barnaamijka gargaarka.